أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka subaxnimada ee calaamada media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar gombeelka furo daa wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimada isniin ah qodob xasaasi ah ina soo socdo fadlan hala joog xog xasaasi ah ciidanka dawladda oo khilaaf iyo kala shaki xoogan dartii soo baneeyay furimaha dagaalka isla markaasina muqdisho soo galay ciidamadaani ayaa la sheegay inay yihiin ciidamadii ka soo horjeeday muddo kororsiga farmaajo sidoo kale dagaal xoogan oo ka dhacay qayb ka mid ah galmudug aan ku horeeyay militaryga Soomaaliya ayaa soo baneeyay deegaano badan oo ka tirsan degmooyinka Jowhar Raagaceele iyo Maxaday ee gobolka Shabeelada dhexe kuwaas oo dhawaan ay ka qabsadeen dagaal hannada al-shabaab wararka ay heshay calaamada media ayaa xaqiijinaya in ciidanka dawladda ay soo galeen muqdisho kadib safar dheer oo dhulka ah oo ay kaga soo baxeen deegaano badan oo dhacasho beelada dhexe ee koonfurta Soomaaliya wararka aan helayno ayaa sheegay in ciidanka dawladda ay u soo baxeen khilaaf saraakiisha dhexdooda ah kaasi oo salka ku haya kala shaki ciidanka soo kala dhex galay saraakiilka tirsan militaryga Soomaaliya ayaa sheegay in khilaafka saraakiishu uu sii xoogaystay markii qarax lagu weeraray Colonel Saney Cabdulle iyo saraakiil kale ciidanka waxaa is taagay wada shaqayntii ka dhaxaysay waxaana kordhay kala shakiga u dhaxeeya waxayna ku sigteen in dhexdooda dagaalamaan oo ay juf iska dhigaan kadibna waa ka soo baxeen furumihii ayuu yiri sargaal ka mid ahay ciidanka ku sugnaa aagga biyo cadde ee gobolka Shabeelada dhexe kuwaasi oo soo galay magaalada Muqdisho qaraxii lagu dhaawacay Colonel Saney Cabdulle ayaa waxaa la tuhumayaa in gaarigii lagu fuliyay ay soo fasaxeen ciidanka gorgor oo ka amar qaata madaxweynaha waqtigu ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo halka ciidanka lala beegsaday ay yihiin kuwii ka hor yimid muddo kororsigii Farmaajo Al-Shabaab ayaa dib u qabsatay deegaanadii ay ka soo baxeen ciidanka dawladda waxaana la sheegay in ay dileen dhowr qof oo ka tirsan dadka deegaanka oo soo dhaweeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya weli wasaaradda gaashaandhiga Soomaaliya kama aysan hadlin khilaafka ciidanka waxaana jira in madaxda wasaaradda ay dareensan yihiin in muddo kororsigii madaxweyne Farmaajo uu saameyn weyn ku dhex yeeshay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee ciidamadii ayaa halkaasi soo baneeyay waxayna soo galeen magaalada Muqdisho dhinaca kale taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska gobolka mudug gaashaanle maxamed miire maxamuud oo u waramay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ahaa oo ka dhacay deegaanka wisil kadib weerar ay ku soo qaadeen ururka al-shabaab miire ayaa sheegay in weerarka uu dhacay abaara afartii iyo bar subaxnimo isla markaasina ciidamada dowladda soomaaliya kuwa galmudug iyo dadka deegaanka ay ka hortageen dagaalkaasi taliya ku-xigeenka booliiska gobolka mudug oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in khasaare xoog leh ay gaarsiiyeen dagaalyahanadii weerarka ku soo qaaday abaara afartii iyo bar habeenimo xilliga oo la isku diyaarinayo salaada subax ayay weerar gaadmo ah nagu soo qaadeen kaasi oo ay ku bilaabeen qarax balse khasaaraha iyagu uu soo gaaray ayuu yiri Kornelka sidoo kale wuxuu tilmaamay inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah ururka al-shabaab ee haatan ka socda bariga gobolka mudug ee bartamaha Soomaaliya waan sii wadeynaa inta aan ka xureynayno dhammaan deegaanada ay sida dhuumaalaysiga ah uga joogaan gobolka mudug maxaa yeelay awood ma lahan oo ay si toos ah noogu wajahaan keliya hadda awooddooda waxa ay ku soo aruurtay weerarada gaadmada ahi ayuu yiri dhanka kale al-shabaab oo ka hadashay dagaalkaasi ayaa shaacisay inay ku dishay ilaa 34 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka qaybta 12aad ee ku sugan halkaasi kooxda al-shabaab ayaa sidoo kale intaasi ku dartay in muddo kooban ay la wareegtay gacan ku haynta deegaanka wasil sida ay hadalku u dhigtay xaaladda ayaa degan meeshii lagu dagaalamay isla markaasina waxaa gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya gaar ahaan qaybta 12aadka fadlan dib u daawar keenii hore ee calaamada media xog xasaasi ah maamulka Hirshabeelle oo qaaday shirka ka furmaya magaalada Muqdisho wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya Farmaajo ayaa ka dambeeyay ayay wararka leeyihiin in Guudlaab uu diido shirkaasi madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaab Xuseen ayaa si lama filaan ah u qaaday shirka ra'iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedida uga furmaya magaalada Muqdisho ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka dowladda Hirshabeelle waxay cadeynaysaa in aysan qayb ka ahayn shirka golaha wada tashiga qaran ee dowladda federaalka dowladaha xubnaha ka ah iyo maamulka gobolka Banaadir berri uga furmaya magaalada Muqdisho ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maamulka Hirshabeelle qoraalka ka soo baxay madaxdooyada Hirshabeelle ayaa qaadacaada sabab looga dhigay inaan lagala tashanin qabsoomidda shirkani dowladda Hirshabeelle maadaama aysan talo ku lahayn qabsoomidda shirka wixii ka soo baxa ma noqon doonaan wax khuseeya dowladda Hirshabeelle ayaa lagu yiri warka ka soo baxay madaxdooyada Hirshabeelle maamulka Hirshabeelle ayaa
ugu dambeyn sheegtay inay dhowri doonto fulinta heshiiska 17 September iyo 27 May ee lagu saxiixay magaalada Muqdisho marka laga soo tago sababta ay sheegtay Hirshabeelle haddana ma cadda ujeedada dhabta ah ee ka dambeysay qaadacada guudlaabe ee shirkani Muqdisho ka furmayo oo la rumaysan yahay in mid ka mid ah qodobada looga hadli doono uu ka mid yahay qodob si gaar ah isaga ugu danaynaya taasi oo ah in deegaan doorashada lagu soo koobo oo kaliya min hal magaalo Guudlaabe Axmed Madobe oo laga diidan yahay magaalooyinka Baladweyne iyo Garbaheere ayaa olole ugu jiray in ay doorashooyinka ay ka dhacaan hal magaalo maamulkiiba si ay ugu qabtaan kaliya Jowhar iyo Kismaayo go'aankan uu Guudlaabe qaatay ayaa waxa durbaba soo dhaweeyay qaar ka mid ah taageerayaasha madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuwaasi oo baraha bulshada si weyn ugu faafiyay taasi oo dhalinaysa tuhun ku saabsan in qaadacadiisa ay gadaal ka riixayso filla Soomaaliya inkastoo aysan caddayn danta ugu jirto si kastaba ha ahaatee shirkii oo ku dhawaaqay Rooble ayaa durbaba waxaa soo baxay in Hirshabeelle ay dhabar jibin xooggan ku samaysay dhinaca kale maxay ka wada hadleen guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo ku sugan magaalada Muqdisho labada mas'uul ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa dadaalada loogu jiro qabsoomidda doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha guddoomiyaha aqalka sare ayaa ugu mahadceliyay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe dadaalada uu gelinayo sidii dalkaani uga dhici lahaayeen doorasho loo dhan yahay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe oo Muqdisho yimid oo ka qayb galaya kulanka golaha wadatashiga doorashooyinka qaranka ayaa waxa la filayaa inuu la kulmo madaxda kale ee dowlad goboleedyada dalka ee ku sugan magaalada Muqdisho dhinaca kale ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa saaka toogasho ku furiyay ilaa 21 ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay horey xukun dilahay ugu riday maxkamadda ciidamada maamulkaasi oo go'aan ka gaartay kiiskooda xubnaha la toogtay oo dhammaan rag ahi ayaa waxa ay ahaayeen shabakado isku xirnaa oo ay Puntland ku eedeeyeen inay dad badan ku dileen magaalooyinka maamulkaasi toogashada ayaa ka kala dhacday gaalkacyo oo lagu dilay 18 xubnood garowe oo lagu toogtay 2 xubnood iyo xubin kale oo lagu toogtay magaalada Qardho ee gobolka Bari sidoo kale ragga la toogtay waxaa ku jiray saraakiil sarsare oo horey wareysiyo looga qaaday kuwaasi oo qirtay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab isla markaasina ay dilal iyo qaraxyo qasaare dhaliyay ka fuliyeen Puntland waxaana ka mid ahaa Faisal Axmed Bashiir Gujis Maxamed Xaashi Muumin Abu Dayib iyo Maxamed Cali Cuuke Jeeri guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada Puntland General Maxamuud Cabdi Maxamed ayaa fulinta toogashada kadib la hadlay warbaahinta wuxuuna ka warbixiyay heerarka maxkamadeynta ee ay soo mareen ragga saaka oo axad ah ay dilka ku fulisay Puntland maxkamadda ciidamada waxay ay muddo ku howlaneed in gobolka mudug ka cirib tirto dadka laayay labeenta iyo indhaha bulshada hay'adaha baarista Puntland waxa ay ka qaateen kaalintii ugu weyneed oo qof waliba baaris ayaa la mariyay ka hor inta aanan la geynin maxkamadda ayuu yiri guddoomiyaha maxkamadda ciidamada General Maxamuud si kastaba waa markii ugu horreysay oo hal maalin oo keliya toogasho lagu fuliyo dad gaaraya 21 ruux gudaha Soomaaliya kuwaasi oo ka mid ahaa argagixisada Al-Shabaab Puntland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay xoojisay dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab iyo Daacish oo fadhigooda uu yahay dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka